dhismaha dekedda garaacad waa mid ka mid ah himilooyinka isku tashiga ee ka hirgelaya deegaanada Puntland iyadoo arrintan ay iska kaashanayaan dawladda Puntland iyo shacabkeeda waa qaybtii koowaad ee agabkii lagu dhisi lahaa dekedda magaalada garaacad oo soo gaaray xarunta dhexe ee shirkadda TTN ee magaalada garoow shirkadan oo laga leeyahay dalka Turkiga ayaa ku guuleysatay dhismaha dekedda magaalada garaacad ee gobolka Mudug waxaana shirkadani ay Puntland ka furisay mashaariic dhowr ah oo hormuud u yahay airport-ka magaalada Garoow gaadiidka noocyadiisa kala duwan oo isugu jira iska rogooyin gaadiidka xambaara dhagaxyada culus cagaf-cagafyo ayay ka koobnaayeen agabkii soo gaaray xarunta dhexe ee shirkadda fulinaysa dhismaha dekedda waxaana qorshuhu yahay in dhawaan loo gudbiyo agabkan degmada Garaacad dhawaan ayaa ahayd markii madaxweynaha dowladda Puntland uu dhagax dhigay dhismaha dekedda garaacad waxaana mas'uuliyiinta hawshan gacanta ku haysa ay sheegeen in barnaamijkan ay ku soo gabagabeyn doonaan muddo 2 sano gudahood maxamed saciid qoslaaye puntland tv garoow